بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء هي وفد البلارة للسعودية ما أنتبه خشوكي مجالة القروة دولة بنت الله وكفر أحسن معي رئيس الوزراء بسود القروة أنت صدفي عن وهي إن ما أنت رئيس الوزراء هي حكومة وفد للسعودية نوي مادان وقت قابن وهي وسود وين إن شاء الله وحي ورر أنا وين نود من ذا نقوله كده مركا بلكي نكسود وار سود. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بحوينها من دغريت كبنت لان بحوين بحلينك بنت لان زير هذا اللي بان هذا غير بنت لان زير هذا يحلي بان هذا هذا رالك دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii soomaaliya puntland. waa ku mahadsantihiin, waxaa mahad gaara u jeedinayaa shacabka puntland, gaar ahaan shacabka garoowe sida qiirada leh ay iisii dhoweeyeen magaaladan. maahan magaalada markii ugu horreysa aan imaado, waa magaaladaydii oo muddo 14 sano aan ka shaqaynayay. marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. aada iyo aada ayaa u mahadsantiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aada isiisan madaxweyne madaxweyne xigeen iyo shacabka reer Puntland. waa mahadsantiin. shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.